أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم عوّن أكسن، كم عوّن أكسن. حان روينا المقالة ده اسكسو عليو، مقالة ده روينا اسكسو عليو اسكو عرايا. ماركو حايدين شيقا يا أصحابي مقالة ده اسكا آذا على فوا على فوا لبا عقودي عرفك والله بعض داد مال فريستي يا كو عيد بنايا عرفك عرفك والله بعقودي عرف والله بعقودي عدي عد عدي عد سكتاي أضي كاش دمتاي يا فارح إنك مرة به فارح إنك مرة به أنا فارح بان رباي فارح بان رادنية فارح إنك مرة به فارح بان را دنيا فارح إنك قرح ذي بالك أيق قبضتي وين عضا قرح ذي فلاش كذا يا بهالك أيق هي قرح ذي فلاش كذا هالك أيق هي مرك وين عضا يقف فلاش صو يقف فلاش صو يقف فلاش صو مرك وين سلام يا وحواي وحن ربعنا كل شيء كي ما نطي ناقه وين أني ما كوقبان إذا دوران هذين أما صومالي هذين أما نن صومالي هذين قبلها يريركا براين واش يان لغودك يان قبلها يريركا براين واش يان لغودك ناقه نمانك عقاها كردون كان يو إسا بردن أدوغا إن عقاها لغاردون كدو أدو ما شقيسن أدو متقان سيدلا شقيسن ما إستهشت عقاها إن لغاردون كدو مرتن نصوتس أدو عقاها لغاردون كان يو نصوتس أدوغو عقاها laga dhunkanaya nasoot soo waxaan rabaa inaan idin sheego naagaha brain washka ku dhigaaya gabdhaha yar yarka ah oo faarix inki ka dhahaya cagaha u dhunkaraaya xadii sheegaya gabdhaha Soomaaliyeed oo horta hore ninkoodu xataa ku hagaajiyo you know haduu xataa ku hagaajiyo waxyaalo waxa jira fake ah jira fake inay tahay naagi banaanka soo fariisato inay ninka cagaha u dhunkato so taas anuu ka soo horjeeda sababta ugu soo horjeedana waxa weeye gabdhaha yararka ay waxa ka ridaysa maskaxda ka dilaysa mid kale waxaan idin sheegaya markay waxa soo kale barnaanka la soo fariisaneysa am I jealous no I'm not no I'm not I'm not a jealous but onin ma haysto of course nin ma haysto laakiin waxa jira waxyaalaha dadka damage gareeya for example dalka masar oo kale taxi hadaan raacdid oo aad nin iyo naag qaadid oo ninkaas iyo naagtaas ay isdhunkadaan ama istaabtaan ama aad qofkan gaariga wada feeling buu leeyahay soo moogdin okay marka lama ogola way loo diidayaa waxa loogu diidayaa muslim baa degan nin muslimna waa degan dadan muslimayna waa degan yihiin waxa loogu diidayaa qofka bini aadanka waxaa la ilaalinayaa feelingkiisa oo gaariga wada means ma ahan qofkan mis gaaro lacag buu iga qaatay oo waa taxi oo no qofka taxiga xataa ah you know wuxuu leeyahay xaq buu leeyahay qofka aad wadid waa inuu ku xushmeeyaa marka naag weyn oo inta soo fariista baraha bulshada ee masbaal la yaabayseeno waa war inta tiraal qeyladaada la soo fariisatee naag inta soo fariisata gabdha yar yar oo innocent iyo ama gabdha nimanku ku xun yihiin ama gabdha faarixinka qabo ama gabdha umoodaaya ma taqaanayto time ba uusan siinaynin inay ama cagaha uu u dhaqo ama cagaha ay u dhaqdo aan time siinaynin waxyaalo badan baa jira dadka qalbigooda lagu dhowro marka maadaama aan ahay naagta Soomaali funta ugu sheegta anigu aan noo baad uga gabanin sida qorraxdaas iga dambaysa u cadahay waxaan waxa iigu cad waxyaalaha dulmiga anigu inaan ka hadlo baan sidaa u cadeeyaa marka waxaan idin sheegayaa yaan brain wash la idin ku dhigin you know naagti nin fiican haysato oo cagaha u dhaqayso oo they're good for her laakiin ha ora imaanin gabdhaha yararkaayo brain wash kumideeda kale haddaad raaliye tahay yaa raaliye haddaad tahay gabarey oo aad faarxinkay ku qabacagaha u dhaqaysay you know why
way baad u sameyn weyday way u kici weyday waad iga iska barraaqsada oo gambarka ku fadhiya ii keenta ku haye qofka kuu shaqaynaya ama ilmahaagi ha ahaadee ama ilmo qaraaba ama ninkaan u dhal ama nin kale u soo dhale yaa way baad u sameyn weyday ma taqaanaayeyto way baad u sameyn weyday in aad adigu kaxkacdid ilaa adigaa shaqada qabsanaye ilaa adaa shaqada waxaad ku raadinaysaa kolej jannaa ku helaysaa baa lagu yiri adaa kolej janna ku raadinaye waay inta u istaagtid u qaban weyday shaqadaan tell me waay u qaban weyday inta u istaagtid oo adiga inta qaato barraaqsaday ii keen naagta raaliyada iska dhigaysa mataqaana waa inaad adigu kacdaa waa inaad inta kacdid yaa aa shaqada qabqabatid waaye inaa intaa kacdid aa shaqada qabqabatid adigu oo aad maaragtay adigu ka istaagtid gabar maskiinaa ku shaqaysanaysaa ii keen marada shukumaanka ii keen isdaa raaliyanimo raaliyada adaa janno ku raadsanaysoo maaha yunoo you have to inaa istaagtid adigu inaa isistaagtid inaa adigu kackacdid oo haba inta istaagtid marada soo qabatid oo haba biyaha soo qabsatid laakiin ilmo yaroad dhashay inaa ku abiyuustid cagaan dhaqaayaaye oo dhudhunkanayaaye kaala ii keen biyaha ii keen oo shukumaanka ii keen oo keer ii keen is that right no so waxaa idiin sheegayaa marka adigu raaliye noqonaysid you have to inaa adigu kacdid istaagtid oo taagtid oo doontid oo keenatid laakiin yaan brain wash laydinku dhigin hadday gabadhaasu ninkeeda u fiican yahay good for her laakiin you have to know inaan dad badan oo niman haystaana aysan jirin gabdho yaryar oo waxaas intay run moodaan guryahooda ku duminayaana ay jiraan marka you have to take care you have to inaad take care garaysid oo ka xishootid gabdhaha yararka oo annaga naga xishootid oo aan rag haysanin oo aad maaragtay waxaaga hoos u cuntid oo waxaaga qarsatid annaga baa nalagu haystay mataqaanaayeeto maxaa loo soo kufsaday oo u leedahay waa lay kufsaday adiga maxay kaaga hadli waayeen calaashaan faarixink faarixinkaa kuu fadhiya hanahano hadal maaha himbarerse arag maaha hanahano hadal maaha himbarerse arag maaha bum oo hadana bum hadana bum been baa barteen baalaha la iska rifaayaa salaamaya waa anigoo mmsa waxaa idin leeyahay maalintu ha idiin wacnaato habeenku ha idiin wacnaado waa aniga iyo dayt iga dheh salaamu calaykum.